inay ba iska normal dad badan agtooda ka tahay in dawladda ay dhahdo intay qof Soomaali u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo kulahayn wadankaaga qayb ka mid ah qaadanaya ila saxiixo oo la saxiixdo inay dadka qaar in badan oo ka mid ah ay normal agtooda ka tahay dib baa mushaakil ay sawiray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyay go'aanka shacabka gobolada Waqooyi ee Soomaaliland ay ku diideen damaca guracan ee Itoobiya ay ku rabtay inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhinac taagan tahay shacabka gobolada Waqooyi ee Soomaaliland taasina ay tahay mas'uuliyad weyn oo ka saaran madax banaanida dawladeed iyo midnimada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in heshiiska Muuse Biixi uu la galay Itoobiya aanay ka dhaadhicin shacabka maadaama ay diidan yihiin in qayb ka mid ah badooda loo soo gacangeliyo Itoobiya sida uu hadalka u dhigay aynu dib ugu laabanno dadnimadeennii karaamadeennii sharafteennii iyo qabkeennii aynu ogaano waxaa intaa ka sii daran inay ba iska normal dad badan agtooda ka tahay in dawladda ay dhahdo intay qof Soomaali u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo kulahayn wadankaaga qayb ka mid ah qaadanaya ila saxiixo oo la saxiixdo inay dadka qaar in badan oo ka mid ah ay normal agtooda ka tahay dib baa mushaakil ay sawiray marka waxay ku tusinaysaa la qabsiga iyo heerka la joogo yani uu qofka sameeyay yani uu iska sameeyay mooyee waa isagun baa sameeyay kuwa kalena levelka amu ka soo baxay maxaa jira waxaa ahar ahaa de nooca aad tihiin un baa layda ku xukumaya waa saas waaye ka ku xukumaya meel cirka kama muunka kama imaanine bulshada lagu ka yimid marka bulshadu la level yahay qofka bulshada unbala level yahay haddii uu ku soo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo ee lixdameeyadii toddobaatameeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu bilaash kuma soo galay meeshaas gabdhaha iyo dhalinyarada iyo odayaashuba nagax iyo dud bay kala hortegi lahayen laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen masharab iyo xabta baa lagala hortegi iyo soo dhoweyn laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhibanin oo in badan oo ka mid ah oo burca degan oo Hargeysa degan oo Boorama degan oo Berbere degan oo Gabiley degan inay inta soo baxeen banaanka istaageen diideen ilaa haddana taagan yihiin oo diideen marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii waa un ayagii maxaan ku dhahaa waa un mahadcelinaynaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladan loo arkay inay Soomaaliya si un bayla u tahay in loo soo dhaco ee hor istaagay ee diiday ee diidan waa un mahadcelinayda aad iyo aad buu mahadsan yihiin waxaan leenahay halkaa ka sii wada diida ka hor imaada dalkiina difaacda dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso horena waa u sheegnay taa ka dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo horena looma aqbalin haddana lama aqbali nimankaas aan dariska nahay dowladda Ethiopia madaxda hadda joogta runtii waxa waaye arrintaas ay sameeyeen waa arrin ay ogyihiin inay dowladda Soomaaliya kuna ka aqbali maayo shuruucda caalamka oo dhan bay khilaafsan tahay ma jiro wadan wadan kale iska sheegta intuu qorto un ilaahda waan dad u yeerto ka mid ah way sahlan tahay intaan u yeerano dad qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Ethiopia inaan dhahdo intaas lagu soo wareejiyo horena anigu waan u sheegayba si koobane waxa weeye haddii ay Ethiopiaanku waxay sheegeen taariikh baa naga qaldantay marka taariikhdii naga qaldantay waxay ahayd waayihii hore inaan badda marin inaan ku yeelanno oo aanan marna aqbalin in dowlad Soomaaliya la yiraahdo meeshaan dheer iskaga kaa gudubtay meel inaan wax ka samaysano waa hore degnay marka wixii hore nooga qaldayay baan hadda saxayna okay haddii wax la saxayo aan hadda sheegay horaan u sheegay anaga tahay inay taariikhdu noo qaldantay anaga ahayd inaan anaga tahay inaan saxan taariikh qaldantay anaga dib lagu haysaa
annaga dadkayagi iyo dalkayagi iyo meeshay yihiin iyo suuxdimahooda iyo meeshay fadhiyaan iyo waxay yihiin annaga si fiican u og. Annaga marka ay ahayd inay maanta annaga haydina la qabteen may ahayd kii intan sii waayahay inta kalena inuu asagu hadda soo dhaho ma ahayn. Annaga haydina la qabta oo la dhaho jooga abukaadiin. Shiraacli Nadiir, CBA, magaalada Muqdisho.